وأنا كده وهاي مركب بعد دنيا تنفر بيش وأنا كده وهاي دجانكو وحهذا كهر أم محن رهذي برشدوا أي جرنا يسا أما ذلك بس يقول تجرنا أنتيس بدل كورسي إن يسنجرين دناع ميديا أم كوميونيكيشن كوكله إن يسنجرين ورباهين مرحبنا وسيربطه وحضورتها ما شربته حكايشة حط له باهي هاي أم محن رعبشة الشعب سي لوو تلقلي برشدة قيبيدة كلا دون أولى ولا كريسة لكن ما أنت أنتيس بدل كوميدي أما صدق حسنا يسبدلكو waxaa lagu guuleystay oo maanta maxaan raadayay lagu faani karaya in guud ahaan dalka si guud uga jirto wax xorriyadda qof looga jiro shakhsigu fikirka uu aaminsan yahay ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado dowladda uu ahaado in uu ku hadli karo qori karo laguna caqaabayn laakiin taas shalato lama aysan dalka ka jirin deegaankeeda ka baysan jirin fikirka uu aaminsan yahay أما معارض هذا محافظ هذا دولة دو هذا إن وقوها لكرو قري كرو لولا عقابين لكن تاس إن شاء الله تعالى ميسن ذلك كتيرين ده كده كبيسين كتيرين تامر كلقي ما دو مرك عن لا هي لونا عقابين أما لوجود بعتينين كم رجل نقف كمحن رعاية ذلك لبعتين هي أما بالشدة محن رعاية وحابها إسكودرية جودين هي إن العقابين أما محن رعاية ونصف عقاب منانين taas macnaheedu ma aha hadalkaygu laakiin in shala toole hadalka aad tiraaday oo ciqaabku oo ku maxaan raadayay horseeday hadii aad hormar xataa maxaan raadayay aad ka hadal istiraad laakiin maanta shakhsigu u hadli karay xor sidoo doonayo oo maxaan raadayay wuxuu sharxi karay ama sidoo doonayo oo wuxuu qori karay taas waa dhinaca xorriyadda qowlka oo maxaan raadayay bilow ah insha Allah haddii horumarkan ama maxaan raadayay wadada hadda uu horumar ku socdo iyo maxaan raadayay nabadgelyada si guud haddii bulshadu ay uga faa'iideysato meel maxaan raadayay aan gaari karno oo aan la jaan qaadi karno shakhsiyan san aaminsanahay guud ahaan caalamka bulshada Soomaalidu inta badan waxay isticmaalaan media ama wax loo yaqaano hadda social media waxay isticmaalaan siyaabo kala duwan ama waxa looga falceliyaa siyaabo kala duwan oo inta badan khaladaad keenta ayuu kama dhowreen ama bulshadu kama dhowreen ama dadka wax qoray kama dhowraan dhanka sharciyada maxaa ku iman karaya dibna ayaha ayaa kula soo darsi karaya hadii aad wax maxaan raay segment ama maxaan kicin bulsho oo aad qoraal ah adeegka ku qorto ama wax maxaan raay dadka isku dhufasho keenin karaya xagga sharciga maxaad ka jibisay maxaa aqaab hor mudan karaysa constitution dalku muxuu ka qaba arimaha noocaas oo kala ah dadka Soomaalihan ama deegaankeena dadku wax inta badan qoray kama fiirsan anigoo hadda fursadan ka faa'iideysanay waxaan bulshada maxaan raadayay qaybada kala duwan aqoon-yahaninta aktivistiyaasha deegaanka iyo kuwa dalka dibadiisa jooga waxaan fariin ahaan shakhsiyan u gudbin lahayaa ama maxaan raadano ku hadlay afkii maxaan raadayay media-ga sector-ka media-ga waxaan inaan gudbiyo rabaa in shakhsigu marka uu wax qorayo ama uu media la hadlayo inuu kolka hore ka fiirsado waxa uu qorayo ama waxa uu gudbinayo muxuu maxaan raadayay bulshada muxuu ku keenin karaa ka bulshahan dhibaatana uu keenin karaa ka shakhsiyan muxuu keenin karaa atleast shakhsiyan aad ka dhowrto marka shakhsiyan aad ka dhowrto kadibna maxaan raadayay bulshadana dhibaato ku keenin karaa sidoo kale garab dhigto maanta media waa xor waxa ka howlgala deegaanka Soomaaliya maanta 16 warbaahineed oo kala duwan oo maxaan raadayay shakhsiyan oo private oo ومانت محن رعاي ماشي رابان قبط الدنيا ديانك إيو شخصي قاعد رابان بالله كل مكرية حقت أي رابان محن رعاي سوق الدنيا تامر كان لاعي حقت أي رابان سوق الدنيا كرية حقت إن الدو إن اللي دبجل إن أو محن رعاي وحسكوي دين من كمان رجنا حقت واحد ولا سكوي دين لكن أي إنسان ما أنت عبورن يعبسين يعجولين إنه شخص وندريمين كميريا أسكلا يكوريها لفتسو وحاول شخصي قاعد سواش وديني أو قوة سيدا أو رابو أما سيدا أي تباشر شعبك ay ka soo gudubtay inuu macnii qofka masuulka xataa ay sector ka ay qosayso inuu weydiin karay taas ma aad shalto messenger maanta laakiin waa xal taaban karayo shakhsi kastana uu ka maraati kacay wax barato ama sharciga media-ga ay wax ka faanto waxa iman doonta xilli uu ku garaabi doono shakhsiga maanta maxaan raadku arkaya ama maxaan raadoo arkaya inuu khal inaad khalad ka hadlayso ama maxaan raadayay aad mar hawaabanayso bulshada laakiin ka sector-ha ama ka xafiisahan xafiiska maxaan raad communication gudaha ujeedooyinka uu asaasan yahay waxa ku ka ah in la gaarsiiyo bulshada xog xaqiiqa oo leh meel loo tixraaco taas maxaan raadayay bulshada markore inay aweer ahaato ama ay ku baraarugsanato inay hawshaasi ay jirto meesha maxaan raadayay xogta saxda laga helayaan ay tahay dawladda iyo maxaan raadayay nidaamka dawladeeda jira ee xogaha iyo narratifyada markasta social media la soo gelinayo ama maxaan raadayay meela shisha laga soo qabanayo inaan loo arkin xaqiiqo jirtay qolkiiba 95 waxyaaba maxaan raadayay social media dadku ay isticmaalayaan وأكتركتن وحاليري وحال وحال وحاليري وحاليري لكن الفرنسا دي الله راديو لما سوير يقف كيران قف جورس كتشفه ومحن راداي قل كرجي تشفينه حق نوع السوق بي أيا قل بيش كيس كوس قري دن وحاليري دولة دي وحيتري مركز أرمان عاصمين اللي بتكتون هذا ما دام محن راداي سجود طلهان يديجانها ما أنت ديجان سومالي وياه ديجان كأون بتجلسه بالشدة وكقل قاعدتهم بني بتجلي لو جار كريه هدي أنا الجيل الهلين بشرت كم شكل كرر خور مرة كم شكل كرر من هديه كرر إن محن العداي وحسن قواننا يوحس لقبان دونا حتى بريدكشن محن العداي مستقبل كده هنا أما كفوق هنا كهذا الله صورة قالنا بنا قنطون تاس بشرت مرة قارين كعنت ملك عطو هيدا أمنية إذا مرة كاركها لما محن العداي هيدا أمني بدن إني سيدول الله شقيه سجود ونقولنا هديه كنا أما دل كنا دمبا حالة نبتدي أجرتها وح كسر على محن رهدا يقرر كان فلا جد يتبي لف تقالق وكواضه أربع صناع عسى سياسة سن بالشدة الحياة أي لفت هذا وساقش وعمل السياسة ذي اللي قلتكم هذا شخص وعدي وأربعنا عسى سو بومبونين هي أما محن رهدا وأرك هي إن أيهين قولوا أما وحمر الألم هي dhibaatada dalka ka dhacaysa ama deegaanka Soomaaliya ay saameynayn deegaanka Soomaalidu waa qayb kamid ah waa xabad furun ah qayb kamid ah xabada furunka uu dalku yahay xabada furunka hadii qayb la gooyo qaybta maqan maxaan raadayay ama tusaale yaraan soo qaato ambarelaha wax leeyahay dalada hadii meel kamid ah ay ka dulashanto biyo ma celinaysa ama qoraxda ma celinayso marka dalku waa dalada guud أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك أنا investmentي أما قاعدة محل المالكشة ذلك المالكشة سيدو كله قاعد مهم أنا كقطعان قاعد توعيجين تيجيو معناه وناجة يهرمركها محل راديان كتيرة تصارنا أي النقلان بالشدة